كل تحضر عافمات كذا قف والبقى ابن آدم وحن نمبر ون وقومهم سن وحويان عافمات كيسة هذه عافمات كذا انت قادر تهي آدم كتحدرين اي آدم اسدريرين اي آدم كسكور قبل نلوش هذا وحويان وحد هوي ونقونسا عذر رؤى ما حنونا فربدا مركزتا اي حنونا ذا اتهوي ونقطينا ومركزتا اي همي قاذا وحقبت كذا هذا فينا نلوش آلهد وخاص ودعكو يماذا اي ادقا جنكري ويس محايا رقوفك بنا آدمك شدالك وكسو عدا يتمرتي اقودو كسو عدا وحيكو حيرنطه عافمات كيسا كورا هذه ما انت اتلا هدد وحان اركوان عنايا وحكستوان سمينايا اللي قان ربان سيحانايا مسكا حديدة وحان كشبايا قشن فيديو وانسكداوانايا تيفي بان اسكداوانايا ان هذا اتلا هدد كور بري مركا حنونك وقود عان ayaa dhaqtarka ka daba laabanaysa waxa leedahay waan xanuunsanahay caloosha liiga haya madaxa liiga haya meel kasta ay xanuunayso qoorta ahna sabinka masiixan kare markasta waad cataabaysa laakiin marka hore ee caafimaadka aad qabtid ma dareemaysaa sida aad isku daryeeli lahayd famisa qofka bina aadamka saddex arrimood ayaa muhiim ah inuu xoog saaro number 1 inuu qofka ka shaqeeyo waxa afkiisa gal laha dhuntiisa mari laha ee calooshiisa u dhigi laha waa number 1 وعنتها وح أض عنتا أيض نقنيسا قشن كسته داد عنتي وح كستو كصامر هداد عنتي مع معانك إذا دنك هداد راستين علاش هذا أي جلايان علاش هذا أنا قيبت ليفشيت كبحي وجود نيسا حبناها جرك هذا أدن عارف ما درن هالكسك هذا بالعب نيسا لبا قفك وح مهم أه إنه ما مله إيه ماري إيه وق هذا وح وكشباي مسكح إله أوسي مسكح إله أوسي وحي أبا هنتها وح نظيفة إن تكشبتي mental problemka stresska isla hadalka mushkuladaha dhibaatooyinka caafimaad darada qaybta labaad waxay ka timaadaa maskaxdaada oo wax kasta aad isaga shubtid oo hurdal aanad samaysid maxay haday wax kasta aad daawatid waqti aadan lahayn qorshe aadan lahayn yool aadan lahayn ee aad iska daba laabato sida awrka shiidaya maxay saliid shiidaya assistant iyo qodobka saddexaad oo ah inaad ilaalisid qalbigaada wadnaha qalbigaada inaad ilaaliso sidee baad ku ilaalin kartaa waxaan leenahay dareemo farabadan oo emotion la dhah waxa sidoo kale maskaxdeena ka soo baxa thoughts farabadan ee fikrada ah fikradahaasi ama negative ka ah ama banaanka dadka nooga iimaanayo ama anaga ay iska dhaadhicineyno waxay saameyn ku yeeshtaan qalbiga waa halka emotion ka uu ka soo butaaco dareemada uu ka soo butaaco hadii aadan ogeyn sida loo controlo wadnahaada iyo qalbigaada iyo in wax wanaagsan lagu shubo ee waxa xun ee negative ee qashinka laga ilaaliyo ugu dambeyn waa xanuunsanaysa ma aha xanuun laga garta hata waxa noqonaysa xanuun qof mentally problem ah oo isaga isla hadla oo shaki oo wax kasta ka arara runta ka fogaada maanta noqdo qof ku jira maxay qol mugdi ku jira inaad noqotid haddaba hadii aad calooshaada waxa galay ka shaqeyso maskaxdaada waxaad ku shubaysina aad nadiifisid qalbigaada waxa galayana ay ku noqdaan wax nadiifa adiga aad u ogolaatid waxaad noqonaysaa qof caafimaad qabo qof faraxsan waxa laga dadka qaar marka aad aragto qofkan wuxuu isaga faraxsan 24 saac qof iska qoslaayo iska farxaayo waa qof saddexdaas ay nadiif u yihiin calooshiisu wuxuu geynaa og maskaxdiisu wuxuu ku shubaa og qalbigiisa sida loo nadiifiyana yaqaano ee ka hortaga waxyaalaha wasaqda ee qalbigiisa galo saddexdaas dadka shaqaysid daawada xitaa lagama dareemay hadii aad da' gaartid xitaa lagama dareemay maxay yeelay caafimaadkaada ayaa sareeya farxadaada ayaa sareeyneysa wax kasta kusoo galana way wanaagsanayaan midda ugu dambeysa ha ilaabin cabsida Allah inaad duceysatid waajibaadka Ilaahay ku saaray aad gudatid sidoo kale maxay tasbiixda aad badisid adoon salaam ayaa daawad.